xukunkani maanta ay riday maxkamadda darajada kubadda ciidanka qalabka sideeda Soomaaliya ayaa waxa uu isugu jiraa xabsi waqtiyo kala duwan ah iyo sideen dadka xukunka lagu riday ayaa tir ahaan gaaraya 15 xubnood kuwaasi oo isugu jira dhalinyaro lagu soo yeedeeyay inay ka tirsan yihiin kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab iyo askar ka tirsan booliska Soomaaliya. Maxkamadda ayaa xabsiga ka sii deysay 7 dhalinyaro ah oo lagu waayay eedeyntii lagu soo yeedeeyay oo ahaa in ay markaasi ka mid yihiin August. Ragga xukunka lagu riday qaarkood waxaa lagu soo eedeeyay in dhacay ka geyseen goobo ganacsi oo ku yaala suuqa weyn ee Bakaaraha. Akaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaan la dhahay Xasan Cabdiraxmaan Aadan, ayaa xukunka ku dhawaaqay maalmihii bishu kala ahayd 4/5/2015 iyo 5/5/2015. Maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fariisatay 15 sano 15 eedaysane oo ay ku kala riday xukunadan soo socda: 1. Double Ball 2103 Cabdiraxmaan Maxamed Abdidoon; 2. Alif Le Ball 2105 Cabdiqaadir Maxamed Abdidoon; 3. Double Ball 2105 Cabdiqani Cali Aadan; 4. Shicib Maxamed Ismaaciil Yuusuf. 4taas waxay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale 1. Cabdirasaaq Mahdi Axmed; 2. Maxamed Jamaal Cabdicasiis; 3. Sayid Cumar Cabdiqaadir Cabdi; 4. Maxamed Xuseen Salaad; 5. Cabdullaahi Isaaq Aadan; 6. Yaxya Macalin Xuseen; 7. Sayid Cumar Muuse Xasan. 7daasna waxay maxkamaddu amartay in xabsiga laga sii daayo maadaama loo waayay eedii loo haysto. Muxdiin Maxamed Cabdiraxiin, maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bixiyo magtii marxuumkii uu dilay oo ahayd 100 halaad oo geel ah. Maxamed Jimcaale Weheriye, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo tacsiir ah. Axmed Jimcaale Xareed oo loo yaqaan Ciire, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhawaanahan badardar gelisay howlaheeda shaqo iyadoo maalmihii ugu dambeeyayna maxkamaddu xukunna ku riday dad badan oo lagu soo eedeeyay fal dambiyeedyo kala duwan. Axmed Cali Kaahi, SNTV, Muqdisho.